ogaadeenka ajuuraanka dagoodiyaha murulaha garaha wiilad baraada saas isku la degnad qof qof kale ku xad gudbay arimo arkay 10 ka sano ugu dambeey keen waxa soo galay dad ilkaha ku socda bro this will be my last time of somalia aku hadla fahmino let's be very clear bro hadii aad awoodin saaxib countyasha inta no goysiin at somalia ugu dari karin walaalayaalo adab iyo sharaf aku noolaane waxan xumadaan wadanka la imaadeen joojiye dadkiina Soomaali ki imaali idinku waa dadka kilaabiyada furo waa idinka dadka mataqaanaay xashiishka cabaayo waa idinka wax habeen imaalin darbiyada fadhiyo oo qayila waa idinka wax qabiil 429 ka sheekeynaa ee mataqaanaay 7 into koob shaah cadees ka toobtaas fadhiyo habeen imaali wa Kenya hatuna shida na wa Soomaali lakini wa Soomaali ndo wanacheza hizi cards ndo sisi tuonekane wa kabila tuonekane kama tupendi nchi yetu tell me why in a country called Kenya you would raise a Somali flag and sing Somali patriotic songs. And then you call yourself a Kenyan. Are you mad? Are you crazy? Do you think we are fools? We are not fools. If you are a true Kenyan, show me a Kenyan flag. I am a Nigerian and I'm proud of being one. Garba is a tribe. Ajuran is a tribe. Ogaden is a tribe. Okay. Dugodia is a tribe. But they want to treat Somalis as a tribe, which is unfair. daawada sida aad soo dhageysatayba dadka yaani baraha bulshada dagaalka ka dhax bilaabay waa kenyaanka iyo soomaalida yaani dagaal afeed ama dagaal mediate ayaa ka bilowday baraha bulshada xifaaltan adag ayaa baraha bulshada ka socday sida siiba tiktok ayuu ka socdaa soomaali kenyaanki sujuudi mic bay qaateen sidoo kale kenyaankiina mic bay qaateen dadka baraha bulshada ku dagaalamaya ee dagaalka ama xifaaltanka oo ku dhaxmaraya TikTok waxay isugu jiraan dhalinyaro siyaasiin gabdho wiilal siyaasiin Kenyan kuwa Soomaali ay isugu jiraan yaani dagaal dagaalkan baraha bulshada ka socda wuxuu bilowday kadib intii qoyskii Soomaalida la dilay intii gabdhihii Soomaalida la dilay markii Soomaalida ay Kenyanka kale u saareen ay mudaharaadeen Kenyanki waxay bilaabeen inay ka falceliyaan ayay bilaabeen waxaan ku bilaabaynaa Soomaalida say uga falceliyeen kadibna waxaan ku bilaabaynaa Kenyaanka say uga falceliyeen iyo Kenyaanka oo Soomaalida ku eedeynaya Soomaalidu inay laba wajiriyaan yihiin marna inay yiraahdaan Kenyaan ma tihiin baa nala dhahaa marna in markay mudaharaadayaan ay la soo baxaan calanka Soomaaliya ayay ku eedeynayaan kulli anagu ma naqaano sirtu meesha ay ka qurantay ma naqaano marka toban daqiiqo ee soo socota barnaamij ayaa si fiican u falanqayn doona anagu falcelinta Kenyaankana soo qaadanayna falcelinta Soomaalidana soo qaadanayna ayaa si fiican u falanqayn doona channel Kalex muqaal Kalex saar channel kaduna subscribe ku ahayn daawada subscribe saaro comment igana yaani ugu la wadaag Kenyaanka iyo Soomaalida mid ka saxan comment ugu la wadaag waxaan ku bilaabaynaa Soomaali sujuuda sida ay u arkaan Soomaalidan mudaharaad markay Nairobi ka mudaharaadayaan calanka Soomaalida la soo baxaya say u arkaan Soomaalida Kenya wiil Soomaali Kenyana ama sujuwa ayaa ku bilaabayna kadib waxaan ku xujineynaa gabadh Kenyana haddana waxaan ku xujineynaa nin Soomaali Soomaalida Kenya oo xildhibaan haddana waxaan ku xujineynaa siyaasi kale oo Kenyana ayaa ku xujineynaa halkaas ka wadayna ogaadeenka ajuuraanka dagoodiyaha murulaha garaha wiilad baraada saas isku la degnad qof qof kale ku xad gudbay arimo arkay 10 ka sano ugu dambeey keen waxa soo galay dad ilkaha ku socda bro this will be my last time of somalia aku hadla fahmino let's be very clear bro hadii aad awoodin saaxib countyasha inta no goysiin at somalia ugu dari karin walaalayaalo adab iyo sharaf aku noolaane waxan xumadaan wadanka la imaadeen joojiye dadkiina Soomaali ki imaali idinku waa dadka kilaabiyada furo waa idinka dadka mataqaanaay xashiishka cabaayo waa idinka wax habeen imaalin darbiyada fadhiyo oo qayila waa idinka wax qabiil 429 ka sheekeynaa ee mataqaanaay 7 into koob shaah cadees ka toobtaas fadhiyo habeen imaali annaga wadanka intu nabad ka noqonaayo oo qeyraadkeena laga soo qulayo oo sharaf iyo cizzi mataqaanaay ay sidii carabta camal aan ka dhaqleeyneyno wadankeena kaga noqoneyno braada waa isbakirineyna qofna kuma had gudbayno si sharaf ah ku noolaanayna fahmino waa maqashaa yani xariifkan waa xariif sujuwa Soomaalida Soomaaliya ka timid ayuu aad u la yaaban yahay Itoobiya ka imaatayba labada yani Soomaalida Itoobiya ka timaaday imid Soomaaliya ka timaadaba xogaa way shidan yihiin shinaan baa ku jirta Soomaalinimadi mixniyaha shiday anuma ma garanay markuu wuxuu leeyahay barada baqbaqda naga joojiya kiyaanimadanadan iimaansanaynaaye waxaan aad la ordaysaan eed ku haysaan fadhiga ka kaca Soomaali baa sidana Soomaali naga joojiya adeer hanna waalina dadka wuxuu yidhi kalaabiyada iyo wax meel ka sakanay kinay
ايوان وحبه سنو كوب شاها كعبية ان ودادة سبنك يو 12 استريد فانا يو ايدنك يولي إنا لله وإنا إليه وارتان يعني نكا واحا كومنتي لو كرباشيو واحا كومنتي السعلا وارتان إنا بعادي ما قار تاقرسان يقار كسور جيدة ايه داتا اسو جيلان مركا هادا وحان دارينا حريف كلا او كينيانا او سومالي دا كو ايدينا يا محاد علاكا سومالي او لصو بحدين هاداد كينيانتين محاد علاكا كينيا اقوم دهرادي ويدين اقوم دهرادي ويدين ايان هورا مركا لقوم دهرادي دلكي قبلها لو جيسي سومالي دي waxay la soo bixin calanka Soomaaliya ka soo bixin maan dhamaanadii barnaamijhii markuu jiray calanka Soomaaliya la soo bixin marka nin Kenyaan ah adeer anaga doqoma ma nihin inaad Kenyaanimaad sheeganeysaan hadana marka diwaad baxaysaan calanka Soomaaliya la soo baxaysaan marka wuxuu leeyahay yani anagu nagu ciyaari kartaan ayaan nagaysano wa Soomaali ndo wanacheza hizi cards ndo sisi tuonekane wa kabila tuonekane kama tupendi nchi yetu tell me why in a country called Kenya you would raise a Somali flag and sing Somali patriotic yes. songs. And then you call yourself a Kenyan. Are you mad? Are you crazy? Do you think we are fools? We are not fools. If you are a true Kenyan, show me a Kenyan flag. You don't have. يعني نيكا هو عرقتان ويولي. وحولي واحد شغان ايسان كينيان بات شغان ايسان. حدانا مركا ديبه بحث سماين ايسان. اما دولة دا عواشا وموجين ايسان. عالاكا Somali يدلو صباح ايسان. هيساها ودني Somali يدقاد ايسان. موحد نموذج سنين عن دقمنا موحد نموذج سنين عن عقل لهين على روحولي هديات كينيا تين على كينيا لا صباح وعلى كينيا نتوسع يوتاجية ما شاس يعني سمارد الجبا كده عي مارك وحنا كل حجينا نن إن سمارد كينيا كتر سن أو إم بي أ أيام كل حجينا أو له سماردو قبيل ما هي وقرم بولي نم يعني سماردو وقرم بوتاجية كينيا كي ولا مرمية عندك سنة سنة The Somali community, if I may speak for Mr. Speaker, is a nation. It's not a tribe. Of all the tribes of Kenya, Somali is not a tribe. They always want to treat Somalis as Somali, as a tribe. And if you look at the coordinates of tribes of Kenya, I am a Nigerian and I'm proud of being one. Garo is a tribe. Ajuran is a tribe. Ogaden is a tribe. Okay. Bigodia is a tribe. But they want to treat Somalis as a tribe, which is unfair. marka ee imbigan wuxuu leeyahay Soomaalidu reeray u kala baxdaa marka yaani kinyaanka kale yaani waxa la yiraahdaa in qabiila loo kala qaado Soomaalidu wuxuu leeyahay ajuraanku waa qabiil xildhibaanka imbiga isaga ajuraan ajuraanku waa qabiil dagoodigu waa qabiil garre waa qabiil ogaadeen waa qabiil Soomaali laakiin marka isku wada qabto qabiil muuri waa qaran waa nation buu taagan yahay nation way ayuu taagan yahay marka waxaan ku xujineynaa mid kale oo kinyaana oo leh Soomaalidii baa wadankii soo gashay ganacsigii bay la wareegayaan dhulkii bay iibsanayaan ayuu leeyahay midkan asaga afmugii u cabaaday aan daawana that the Somalis are coming from outside the country they are taking over our property they are buying our land they are buying our businesses they are taking over you've heard that xariifka wuxuu taagan yahayba Soomaali baa wadankii la wareegtay dhulkanaga bay iibsanayaan boosaskii bay gadanayaan ganacsigii bay qaateen meel kasta iyaga qaadana ayuu taagan yahay yaani xariifkan inaba caadi ma waxaan ku xujineynaa gabadh kale oo kinyaana oo iyaduna ka hadlaysa muxuu ahaayay in Soomaalidu calanka Kenya la soo baxay ay ka hadlaysa gabadhaas aan yaani ku xujineynaa aan daawano Somali wanaambia kila mtu ati wanu wa Kenya na wanaambia okay. Tumwache kuambia kuwaita ati wa Somali ama waria wanu wa Kenya period but funny okay. Enough sati ni kukuna protest uko iskili walikuwa na raise flag ya nini ya Somali si ya Kenya ya Somali waki protest okay. Sasa sisi sati ni tuko maandamano sivyo tunachukua nini flag ya Kenya kila mtu anda na flag ya Kenya sindio but uko iskili sati ni kuna maandamano wanaenda na flag ya Somali marika gawada wa hitagentai en Somali du wa hilehin wariyada iyo Soomaali baatiin hana laga daayo kinyaanimada naga ilaalinayo in laga sheemayo hana laga daayo leedahay ayaa tiraahdeen hadana marka saa tiraahdeen kadib marka aad banaan bax sameeyneysaan oo cabashaad qabtaan calanka Soomaaliya la soo baxaysaan war waxa kala daayay taaganta calanka Soomaaliya la soo baxaysaan joojiya ay taaganta marka Soomaaliya yaani in aqli ha lagu daro ficiladan iyo waxan la wado aqli ha lagu daro intaas aan jeclaysan inaan muqaal ku soo gabagabeeyo waa kaptan serious oo dhan isma dhaafno wasalaamu calaykum